jasiiradda Sacaadadiin waa mid ka mid ah jasiiradaha caalamka ugu quruxda badan ee nature-ka ah. Macnaha iyadoo aan la maalgashanin ayay ka qurux badan tahay jasiirado fara badan oo la maalgashaday. Haddaba Sacaadadiin iyo jasiiradaha kale ee Somaliland ku yaalla oo iyaguna aad u fara badan ayaan ilaa hadda cid iibgeysa dalxiiskooda oo dunida u soo bandhigtaa ma jirto. Sidaan wada ogsoonnahay adduunka jasiiradaha yaryar ku yaalla ee loo maalgashaday qaab dalxiis ahaaneed waxaa laga sameeyaa lacag aad u fara badan. Kuwa Afrika ugu caansan hadaynu magacyadooda soo qaadanno waxaa ka mid ah Mauritius Island oo ku taalla Afrika. Waxaa ka mid ah Seal Island oo iyaduna ku taalla South Africa. Waxaa ka mid ah Lamu oo ku taalla Kenya. Haddaba Madagascar waxa weeye dadkaasi waxay u maalgashadeen in dalxiisayaal fara badan ay ku helaan jasiiradahooda, waxaana runtii ka soo xarooda lacag aad iyo aad u fara badan oo dadka dalxiisayaasha caalamka oo dhan baa u soo dalxiis taga. Guud ahaan caalamka oo dhan marka la eego jasiiradaha yaryar ee dalxiis tago oo kuwa ugu wanaagsan lagu tiriyana ilaa 30 yihiin waa meelaha dhaqaalaha ugu badan ee uu dalka samayn karo. Haddaba innaga jasiiradeenni waa iska cidla, dhulkeena badankiisu waa cidla. Halkani waa Sacaadadiin oo runtii marka aad tagto aad dareemayso inaad joogto jannadii dhulka. Cida shimbiraha, laydha macaan ee dhacaysa iyo sanqadha dhirta Ilaahay uu ku abuuray ayaa wax loo dhigaa aanay jirin. Marka aad laashka ku marayso dhan walba waxa kaa qabanaya dhir aad u fara badan oo Ilaahay ku qurxiyey meesha ay jasiiradaha caalamka kala dheer tahay. Waxaad maraysaa jid Ilaahay sameeyey oo dhirta dhexdeeda Ilaahay ka sameeyey. Bal daawo quruxda iyo bilicda ay leedahay. Haddaba waxaynu u baahannahay in laga fikiro sidii loo maalgashan lahaa jasiiradaha ku yaalla guud ahaan geyga Soomaalida oo runtii lacag badan laga samayn karo haddii loo bambiso. Haddii aad hore noola joogto waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna fadlan sheerta iyo like-ta iyo follow-da ku camir. Adigana waxba ka yeeli weyso, annagana waa noo dhiirigelin. Mahadsanid.